haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi kusoo dhawaada calansiid media fadlan haddii anagu cusubtaa subscribe saar gombeelka furo daa wararkii ugu dambeeyey wasiirkii khayre ugu dhowaa isla markaasina warfaafinta ahaa kadib markii ay iskhilaafeen khayre ee xilkan kala qaaday ayaa muddo kadib afka soo furtay isla markaasina wasiirkii warfaafintii hore ninka lagu magacaabo daahir maxamuud geel ayaa iminka dowladda federaalka soomaaliya ra wasaare khayre iyo madaxweyne farmaajo si weyn u dhaliyay isla markaasina sheegay inay nin jeclaysi wadaan islamarkaasina intay xilka ay ahaayeen ay ku dhunteen dastuurka dalka islamarkaasina meesha ay u joogaan oo keliya inay wax gumaadaan islamarkaasina dadka ay la xifaaltamaan aysan meesha u joogan inay wax horumariyaan sidoo kale wasiirkani ayaa waxa uu ahaa ninka ugu dhowaa ee khayre uu jeclaa wasiirkii hore ee daahir geel oo dhinacyo badan ka dhaliilay hoggaanka sare ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa war saxaafadda soo saaray wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta soomaaliya daahir maxamuud geele ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda dalka iyo hab maamulka dowladda federaalk ee soomaaliya isagoo dhaliilo fara badan usoo jeediyey hogaamiyaha farmaajo madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre isla markaasina ay wadaan oo keliya inay dad iska dhiciyaan daahir ayaa waxa uu sheegay in dowladda soomaaliya hab maamulkeeda siyaasadeed ay yihiin mid aan ku salaysnayn cadaalad isla markaasina waxa uu sheegay inay soo kordhisay muddadii ay dalka xukumaysay burbur siyaasadeed iyo inin jeclaysi oo ay u aragto muwaadiniinta soomaaliyeed inay qaarba uga fiican yihiin qaarka kale sida uu hadalka u dhigay waxa uu leeyahay ummadda soomaaliyeed waa isku mid ayay taagan yihiin waa been laakiinse ummadda soomaaliyeed ayay kala jecel yihiin ninka ay rabaan oo keliya ama ninka kasoo horjeeda aad ayuu necab yihiin waxa uu xusay isagoo ka hadlaya doorashooyinka maamul goboleedyada dalka in dowladda ay waxyaabo badan ka suuroobaan inay u sameyso si ay usoo baxaan musharaxiinta ay wadato oo ay doonayso in doorashada ay kusoo baxaan wayna dhacday tii galmudug ninkii jeebka ay ku wateen ayay iminka soo saarteen waxa uu sheegay in aysan jirin yididiilo muujinaysa in ay doorashooyinka soo socdo ay mar kale dib u soo laabtaan madaxda xukuumadda taasina uu ku tilmaamay in ay tahay mid ayaan darro ah sidoo kale daahir maxamuud geele wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxa uu soo hadal qaaday doorashooyinka dalka ka dhici doona sanadka 2020-2021 waxa uuna sheegay in aysan dowladdani dhexe aysan doorashadaasi qaban karin halka ay ku mashquulsan tahay arrimaha maamul goboleedyada dalka dagaalada islamarkaasina nin qabqabsi islamarkaasina hubyo u aruurinayso oo iminka la arkayay gada in shalay la geeyo hub aad u fara badan islamarkaasina qabiiladii halkaasi joogay ee qoryaha isku haystaan si kastaba ha ahaatee waxa uu yidhi waxba ma qaban karto inta ay xilka ugu dhiman islamarkaasina waxaa hubaal ah doorashada 2021 inaysan marnaba soo laaba doonin hadalkan wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo daba dheeraaday kaasoo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo kuwa dowladda soomaaliya si kastaba ha ahaatee wasiirkani ayaa xilka laga qaaday islamarkaasina hadda waxa uu ku biiray mucaaradka ugu waaweyn ee iminka kasoo horjeeda dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina ilaa iminka xisbi ku biirin halkaa naga daawanaysaan waa calansida media fadlan nala joog oo subscribe saar oo kambeelkad furo oo wararkii ugu dambeeya daawo waxa kale abi axmed oo shaaciyay in la fashiliyo weeraro culus oo al-shabaab ka fulin rabeen dalka etoobiya islamarkaasina ay rabeen in malaayiinka qofooda reer etoobiya halkaasi qaraaxyo ku waabariistaan ra-iisul wasaaraha etoobiya abi axmed ayaa sheegay inay fashiliyeen qorshaha al-shabaab ay doonayaan inay weeraro lamid ah kuwii kenya ka fuliso gudaha dalka etoobiya abi axmed oo hortaagan baarlamaanka federaalka soomaaliya dalkaasi iyo xildhibaanada golaha weydiiyeen su-aalo badan oo ku saabsan amniga siyaasadda iyo doorashada dalka ee ka dhici doonta sanadka gudihiisa ayaa layidhi al-shabaab weeraro lamid ah kuwii kenya ay ka fuliyeen ayay damacsanaayeen inay dalkeena ka fuliyaan balse diyaargarow xooggan waxaan samaynay wuyidhi ciidamo deegaanka soomaalida ee khalabka sida iyo xooga iyo xuyiri iyo xoogaga kale oo ammaanka waxayna sameeyeen howlgallo ballaaran oo ay kaga hortageen weeraradii al-shabaab ay damacsanaayeen ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha etoobiya oo ka jawaabay su-aalaha la weydiiyey oo ahayd waxa ay dowladdiisa ka qabata amniga haddii ay al-shabaab soo weerarta xataa waxa uu intaasi ku daray inay wuxuu yidhi inay jiraan xoogaga al-shabaab oo ka baxsan oo doonaan wuxuu yidhi ay ka baxsan
oo doonaya inay wiiqaan amniga Itoobiya taasina ma dhacayso howlgalka lagu hortagayo talaabada ay qaadi lahaayeen kooxahaasi oo gaashaanka kuwa xumada jecel ee gudaha iyo dibadda ayaa la qaaday ciidamada qalabka sida ee Itoobiya iyo laamaha wuxuu yiri laamaha kale ee amaanka howlaha aad u badan ayay qabteen ayuu yiri ra'iisul wasaaraha dawladda dhexe ayuu sheegay inay ka go'nayd sidii ay wax weyn uga qaban lahaayeen amniga iyo xasiloonida gudaha sidoo kale xusay in dadaalka dawladdu miro dhal noqon karto oo kaliya marka kaalinta kaga aadan ay ka soo baxaan qaybaha uu quseyso iyo shacabka guud ahaan ayuu yiri si kastaba haatee ra'iisul wasaaraha ayaa afkiisa ayaa kusoo afmeeray inay al-shabaab waxay damacsanaayeen qoorta ka jareen dhinaca kale wasiirkii amniga wararkii ugu dambeeyey wasiirkii amniga jubbaland oo ka baxay balad xaawo islamarkaasina wararkii ugu dambeeyey kasoo baxayaan markii ay Amnesty International sharci dahaysay in gacanta loo soo geliyey ayuu durbadiiba maanta kasoo duulay magaalada dalka Kenya islamarkaasina balad xaawo imaaday haddana waxa la leeyahay balad xaawo ayuu ka baxayaa mandheera xadkeeda ayuu galayaa wararkii ugu dambeeyey doomada wasiirkii amniga jubbaland ee kasoo baxday dowladda federaalka soomaaliya ee xamar ayaa ka baxay degmada xabbalad xaawo ee gobolka gedo isagoo dib ugu laabtay degmada mandheera ee ku taala dhinaca kale ee xadka kenya uu markii horeba kasoo galay islamarkaasina la leeyahay kenya halkaas inay ku dhuumiso ama ku qariso ayay rabtaa janan ayaa la kulamal kula qaatay waxgaradka iyo odayaasha ka tirsan degmada balad xaawo ee kuwaasoo la xiriiraya ammaanka iyo siyaasadda gobolka wararka qaar ayaa sheegaya in odayaasha deegaanku ay cabdirashiid janan u sheegeen inuu ka laabto degmada balad xaawo uusan dadka deegaanka usoo jiidin dhibaato maadaama ay baadigoobayaan dowladda dhexe islamarkaasina booliiska soomaaliya ay ku rajoogaan sidoo kale wasiirka amniga jubbaland ayaa intii uu ku sugnaa halkaasi kulamo la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada jubbaland iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka balad xaawo iyadoo aan la ogeyn waxa uu kala hadlay dowladda soomaaliya ayaa baadigoob xooggan ugu jirtay cabdirashiid janan kadib markii uu maalmo ka hor ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada muqdisho iyadoo loo haysto inuu galay dembiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha islamarkaasina hay-adda xuquuqda aadanaha ay baadigoobayso dowladda soomaaliya ayaa maanta soo saartay waran lagu soo xirayo ama lagu soo xirayo cabdirashiid janan oo loo diray booliska caalamiga ah ee interpol si gacanta loogu soo geliyo doono maxkamadeyntiisa dalka lagu soo celiyo si kastaba haatee waarantaasi ayaa loo diray dalka kenya islamarkaasina booliska interpol ee ku sugan gudaha kenya ayaa la yiri waa inaad gacanta noo soo gelisaan halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan la joog oo daawo wararkii ugu dambeeyey musharax kale oo taageere doorashadii duusamareeb ee axmed cabdi qoorqoor islamarkaasina kasoo jabay dhanka odawaa ayaa kusoo biiray musharaxiinta cabdullaahi faarax weheliye oo ka mid ahaa afartii musharax ee ugu saameynta badnee doorashadii galmudug balse ka haray tartanka doorashadaasi ayaa ka hadlay xaaladda guud ee maamulkaasi iyo isbedelkiisa ee ka dhaca magaalada duusamareeb ee gobolka galguduud weheliye master weheliye oo war saxaafadeed soo saaray ayaa markii hore taageeray doorashadii duusamareeb ee lagu doortay qoorqoor isagoona sidoo kale u hambalyayay madaxweynaha cusub sidoo kale qoraalkan ayuu xildhibaan cabdullaahi faarax weheliye uga hadlay marxaladii kala duwaneed ee soo martay galmudug wuxuuna tilmaamay inuu isaga gartay inuu tanaasulo si loo afjaro khilaafka la degay horumarka maamulkaasi islamarkaasina uu yiri maamulka horumaro ugu dambeyntii wuxuu u mahad celiyay madaxda dowladda federaalka ah ee soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha markii hore waa uu kasoo horjeeday laakiin qoorqoor markii la doortay ayay dhammaanbay isbedeleen waxaa hadda keliya oo soo haray master odowa intii kale dimaalku taala asna waa uu soo hambalyayey galmudugo la wada leeyahay baadigoobaysa waxaa bilaaban doonay abriil 2017 kadib markii aan la wareegay xilka wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta dadaal dheer kadib waxaan alla nagu guuleeyey uu yiri in aniga iyo intii igala shaqaynaysay guulaha ayuu yiri koo waxa uu sheegay curinta abaabulkii iyo hirgelintii heshiiskii jabuuti ama dalka jabuuti ee galmudug iyo ahlusunna waljamaaca lagu mideeyey waxa uu yiri isku darkii baarlamaankii galmudug iyo ahlusunna waljamaaca duusamareeb saddex heshiiskii dowladda federaalka soomaaliya ahlusunna waljamaaca ra'iisul wasaaraha ku tagay duusamareeb si loo yagleelo galmudugta cusub ee maanta tusaale ninkaana usoo qaadanaya in dadkii kala qayb qaatay heshiisyadii xilligii uu asiga wasiir ku-xigeenka ahaa ee wasiirka amniga wuxuu yiri lambar afar isku dhafkii ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo galmudug iyo ahlusunna waljamaaca in lagu guuleysto shaqooyinkaasi waxaa suurtageliyay yuri kana qayb qaatay yuri mas-uuliyiin kale ah yuri madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo laba ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa mudane xasan cali kheyre wasiirka arrimaha gudaha mudane cabdi faarax siciid juxa wasiirka arrimaha gudaha mudane cabdi maxamed sabriye wasiirka arrimaha gudaha mudane cabdisamed maxamed maxamuud lix madaxweyne axmed ducaale geelaxaaf
todoba madaxa xukuumadda galmudug maxamed sheikh shaakir cali xasan hogaamiyaha sare ee arsunawal jamiica macali maxamuud sheikh xasan xildhibaan mahad salaad xildhibaan ubax tahliil warsame wasiirka qorsheynta galmudug mudane cabdi kaafi qaaf cali yare cali aadan aadan cismaan xuseen maxamed cabdilxaliim urur goboleedka igad ayuuri mas-uuliyiinta kor ku xusan ninkan hadalkiisa sii wada ayaa waxa uu yidhi mas-uuliyiinta kor ku xusan waxaan ugu mahad celinayaa dowrkii ay ka qaateen dib u soo celintii galmudugta cusub intaasi kadib waxaan ka mid noqday yuri musharaxiintii usoo taagnaa xilka madaxweynaha galmudug labakunaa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 a
wanaagsan qaabka loo marayo doorashada madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka sidaasi ayaana horay doorashadii galmudug ee ka dhacday 2022 ee lagu doortay madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa hadda aniga oo og waddadii dheereed ee lasoo maray isku keenistii galmudug islamarkaana ilaalinta midnimada iyo wadajirka galmudug waxaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan reer galmudug u caddaynayaa inaan soo dhaweynayo natiijadii kasoo baxday doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii dowladda goboleedka galmudug ee lagu doortay axmed cabdi kaariyo qoorqoor iyo cali daahir ciid oo madaxweyne ku-xigeenka waxaana leeyahay hambal iyo xilkaas allaha idinku asturo waxaana u ballan qaadayaa inaan si buuxda ula shaqayn doona ayuu yidhi sidoo kale waxaan ugu baaqayaa madaxda la doortay iyagoo kaashanaya dowladda dalka soomaaliya siyaasiyiinta iyo bulshada reer galmudugba inay isku doonaan dhinacyada tabashooyinka qaba gaar ahaan ahlu sunna waljamaaca madaxweyne xaab si loo gaaro xal loo waaro eelgamudug loo dabageeyo dowlad goboleedyada dalka islamarkaasina waa ninkii ugu dambeeyey ee madaxweyne qoorqoor taageero oo kasoo jaba dhinacaya mucaaradka iyo islamarkaasina odawaa awalba wuxuu ahaa wasiir ku-xigeen oo wasiirka arrimaha gudaha ayuu wasiir ku-xigeen ahaa islamarkaasina wuxuu doonayay inuu madaxweyne isku sharaxo kadib markii uu xilka iska qaaday halkaan iga daawanaysa waa cali sida media fadlanala joog haddaad ii doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka gelin jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi